Muuse Biixi Cabdi madaxweynaha qaranka Soomaaliland ayaa saaka subaxnimadii hore waxa uu kormeer shaqo ku tagay taliska guud ee ciidamada booliska Soomaaliland iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga. Ugu horeyn madaxweynaha ayaa gaaray taliska guud ee ciidamada booliska si ugu kuur galo hawl maalmeedka shaqo ee ka socda goobtani. Asagoo warbixino kala duwan ka dhagaystay taliyaha guud ee ciidamada booliska Soomaaliland sareeya Gaas Cabdillaahi Fadal Iimaan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada booliska ee Soomaaliland ayagoo uga xog waramay habsami socodka hawlaha shaqo ee goobtani ka socda. Madaxweynaha ayaa waxa kale oo uu gaaray wasaaradda gaashaandhigga ee dalka asagoo soo indhaindheeyey hawlaha shaqo ee ka dhex socda wasaaraddaasi. Markii uu kormeerkani soo dhammaaday ayaa waxaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey afhayeenka aqalka qasriga madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Jaamac Warsame, waxaanu yidhi: Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu kormeer ku tagay xarunta guud ee taliska ciidanka booliska Soomaaliland, halkaas uu ku soo dhoweeyey taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland sareeya Gaas Cabdullaahi Fadal Iimaan, isla markaana madaxweynuhu kula kulmay cutubyo ka tirsan ciidamada kala duwan ee ciidanka booliska. Muddadii uu ku jiray madaxweynuhu kormeerkiisa wuxuu dhammaan booqday dhismayaasha kala duwan ee xarunta taliska ciidanka Soomaaliland, madaxweynuhu isagoo u kurgelaya xaaladda duruufta iyo dareenka kala duwan ay ku sugan yihiin ciidamada booliska Soomaaliland oo ah ciidamo hadh iyo habeen heegan u ah amniga qaranka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland, isla markaana howlgalladoodu ay yihiin kuwo hadh iyo habeen maalin iyo saacadba heeganba waxaa ku jira siday u sugi lahaayeen amniga. Madaxweynuhu isaguo dhiirigelinayaa shaqada ay qaranka u hayaan, isla markaana xaqiijinaya xaruntooda iyo taliskooda iyo shaqada ay qaranka u hayaan inuu wax ka ogaado, wuxuu kormeerkiisan rusaaka ugu tegay uu daaranaa inuu dirdir geliyo howlaha qaranka ay u hayaan. Sidoo kale madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu kormeerkiisa ku tegay xarunta wasaaradda gaashaandhigga, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyadoo howl maalmeedkii wasaaradda gaashaandhiggu si habsami leh halkaa uga socday, waxaana goobta xarunta wasaaradda gaashaandhigga ku sugnaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo xeeraalyaha guud ee ciidanka qaranka. Madaxweynuhu wuxuu mid mid u maray dhismayaasha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliland. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland isagoo mudnaanta koowaad siinaya ciidamada kala duwan ee qalabka sida ahmiyadda weyn ay qarankan iyo dalkan u leeyihiin wuxuu xaqiijinayay howl maalmeedka ka soconayay xarumahan uu booqday. Dhammaan muddadii uu ku sugnaa madaxweynuhu goobaha iyo muddadii uu kormeerkiisa ku guda jirayba warbixino kala duwan ayuu ka dhageysanayay mas-uuliyiintii halkaa joogay. Gebagabadiina madaxweynaha qaranku wuxuu dib ugu soo laabtay si uu sii bilaabo howl maalmeedkiisa shaqo xafiiskiisa qasriga madaxtooyada Soomaaliland. Cabdisamed Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.